السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولكن شعيب أحمد مهد وحان روا إذن عن نسو قد يوفرين كسوا بحضي قيبتي ومعناها العك بحين تا تشقي سنين العك تلسين وحان روا إن وحا إنت كبقرق باين شيغا يا وحكا لما شيغا وحاو إن انطلافة في فيري ويا سو محاسة ميني ساحة دي معناها العكتي أو قاذني سي وعذو وشقال أن شقيني إن العكتي قاذني سا دي لغا xiroo masuna laga qansal gareeyo maxaa sameeyneysa tuug baa beesh ku jira moqsonta tuugashis aya macna rawaa in laga bixiyo meesha marka this suspicious lagu arko masna kasto wax laga arko laga xireeyo duqa laba calagna isma weydinayso wixii aan employment ga marka dubuucstay waqtigi uu soo baxay lagu dhahay showin date kaas dhadhara wal review gareeyo maybe waxa lagu soo diraya email waxa ku soo dirayeen main department of labor dadka oo qolada xil saaran qaalinta email ku soo dirayeen foor waxa lagu dhahay macna hadii like laga shakiyo oo la dhaho ninkan in ma hubno oo macna waa kasto waa ka shakisanahay laga yaab in fariin lagu soo diray misna cusigaas oo kamid in lagu dhaho macnaas oo iskaan garay waxa laga hadlooyaa qaybta loo baahan yahay photo ID marka lagu dhahayo qayb oo muqaalkaada loo baahan yahay waxa kamid ah sida driving license ka baalka baawarka ku wado passport iyo military ID saddexdaas ayaa laga wadaa photo ID macnaha muqaalkaada oo ciwaankii wixii bilaay ku qorqor qalaas loo baahan yahay non photo document macnaha wax muqaal la'aanki laga hadlooyaa documentiga macnaha oo ciwaankaada iyo waxaad ku qorqoro ayagana waxa way baa noqon karaan sida social security card information kaada ku qoran laakiin muqaal ma laha bill lagu soo diray sida macnaha korontada iyo bill-ka guri jaarka iyo waxyaalahaas oo sheegay magaca iyo address-ka misal birth certificate dhalashadaada ayaa macnaha jid diraysa si macnaha loo hubay in adiga tahay markaad dirto ka bacdi waan loo informants-ta ayaga macnaha documentigaada fiirinayaan markay hubayaan waxay inay kula diyaar yihiin aboo bahal masjid iska qaba lagu dhahay masjid lagu soo dirayaa waxaad qaybtaada lagu furayaa lacagtaada lagu bilaabaa wax kastoo ku bilaabanaya marka insha allah kulli halaas ayaan rabi inaan idin soo gudbiyo waad salaamantihiin dhammaantiin meel kastoo dunida aad ka joogtaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu